بسم الله الرحمن الرحيم. تقالك السدحات يا دونك إن بدنا وين مغلى يا دونك تقال السدحات يا كدعية سسدى أيوك بلابيا ودن كي بلابيا ودن كي سلقو بلابيا دبناه وين أيوك بربورة يا تقال كاسوا محي دولة دي يا كدبنا نغنيسا قوة دونك كدو بذا العكت دونكنا وتشجع يا لنيسا ugu horeyn waxa quwada adduunka inay noqoto isku wada dawladda Israa'iil ee Falastiin qabsatay dawladina si ay quwada adduunka u noqoto waa inay dhaqaalaha caalamka gacanta ku haysaa lacagteeduna ay noqoto caalami sida uu dollarku leeyahay yahay si ay dhaqaalaha u hoggaamisana waa inay lacagta iyadu lahaato wajiga cusubna u sameysa oo ka duwan kuwii quwadihii hore hadaba si ay Israa'iil intaaba u hirgeliso maxay qorsheysay waxa Israa'iil weeraraysa dalka Iran oo dagaal ku qaadaysa weerarkaasna in muddo ah way ugu gal xaadaysay oo waa sababta ay dagaalka ugu dhixoogeyso sunniga iyo shiicada Iranna kulka lagu duulo waxay xidhanaysa marinbiyoodkeeda Hormuz ee maraakiibta shidaalku isaga goosto haddii ay marinkaas xidhatana waxa qaaliyoobaya oo la goyn waayaya shidaalka adduunka haddii uu qiimaha shidaalku kacana dollarka Mareykanku uu dhacaya oo qiimo beelaya lacagta warqadaha ah oo dhanna ilaan dollarka ayaa calanka u sida ah way la dhacaysaa sidaas ayay Israa'iilna awoodda adduunka ku marorsanaysa oo ku noqonaysa quwadda adduunka dagaalka saddexaad ee la sheegana sidaas ayuu u dhacayaa balse waxay isweydiin leh lacagta adduunka wajigeeda cusub muxuu noqon doonaa waxay lacagta adduunku noqonaysaa lacag aan la arkayn la taabanayn lana dareemayn waxay noqonaysaa hawo koronto ah sida aynu iminkaba inagu u adeegsanno zaad iyo iyo dahab lacagtaasina tijaabadii way gashay wayna ku guulaysatay oo Soomaaliland waxa ay ka mid ahayd dalalkii lagu tijaabiyey in ay lacagtaasi beddeli karto kaalinta lacagta warqadda ah wayna ku guulaysatay lacagtaasi tijaabadii sidaas ayuu dhaqaaluhu ugu gacan gelayaa Israa'iil lacagta warqadda ahna looga dhiganayaa afmaris dufanka la iskaga tiro balse muxuu ku dambayn doonaa dhaqaalaha adduunku dib ayaynu ka faahfaahin doonaa insha Allah.